anagoo kaashanayna mashruuca GBLG waxaanu dawladaha hoose iyo bulshadaba degmooyinka ku dhaqan, khaas ahaan guddiyada xaafadaha degmooyinkaasi ka kooban yihiin, u diyaarinay tababar iyo sidoo kale wacyigelin, nidaam wacyigelina oo aan doonayno inaan xoog isku weydaarsano, isla markaana fikirkii iyo heerkii arrimaha ilaalinta deegaanku halku taagnaa aan kor ugu soo qaadno. waxaa ugu muhiimsan kulankeenan inaynu xidhiidh wada shaqayneyn abuurno oo kasoo bilaabmay bulshadii, oo marka hore si fiican aan iskugu xidhno mar labaadka dowladdii hoose iyo dowladdii dhexe oo wasaaraddii deegaanka anagu aan matalaynaa ay isku xidhmaan, dabeedna aynu ka wada arrinsanno dhibaatooyinka deegaanka ee degmooyinka kala duwan ee ka socotaan haysta iyo sidii aynu uga wada shaqayn lahayn. Labadan cisho waxaynu ugu talagalnay tababar wacyigelina, maaha tababar farsamo oo aynu gudaha ugu degayno, laakiin waxaynu ugu talagalnay bal guddiyada tuulooyinka iyo xaafaduhu inay aqoon iyo ra'yi ka lahaadaan isbeddelka cimilada, cidda ugu dhow ee dhibaatada deegaanka wax ka qaban karta waa dowladaha hoose iyo guddiyada tuulooyinka iyo xaafadaha hadday tahay magaalada gudaheeda. dhibaato weyn baana ka jirta imika isbeddelka cimilada. wacyigelinta ugu horeysa waa idinka, waayo askarta ugu horeysa ee qaylo ka soo dirta deegaanaday joogaan waa idinka. marka waad mahadsan tihiin, waxaana filaya inaad haddii la hedha ka faa'iidaysan doontaan. waxa kale un mahadnaqaya wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo iyaduna ka mid ah wasaaradaha maamulda dejinta. Kaysku duwa ahaan aad iyo aad bay noogu tahay maalin farxad leh. agaasimaha iyo runtii tiimka xargeysa ka yimid waanu mahadcelinaynaa. maantana waxay noo tahay maalin muhiima bulshadii kala duwanayd oo xog kala duwan iyo afkaar kala duwan iyo goobo kala duwanood ka timaadeen aan isweydaarsan doono. mar walbana waxaan diyaar u nahay, hadday duurjoog tahay iyo hadday khayraad tahayba, deegaankeena inaan ilaalishano oon biyaheenna qabsanno si nabaad u soo baxo, isbeddelka cimiladuna inooga yaraado, dhulkeenna noo qurux badnaado. Dhisituhu gobolka noo joogay isaga oo aynan hay-adaba soo gaarin oon mashaariic kale iyo aan siminaaro kaleba aan sugin buu isagu saan markhaatiga ka nahay noogu yeedhaa inuu isagu isku xilqaamo uu miyiga u baxo shaqeeyo oo uu wacyigelinta ka qayb qaato. tii uu garab ku helay oo u gacansiin ku helayna way kasii wanaagsan tahay. waan u mahadnaqaynaa hay-adaha isku xilqaamay hawshaas. GBLG wasaaradda deegaanka lama shaqeeya, wasaarada badan buu runtii qaranka kala shaqeeyaa. waan ku faraxsannahay sida qaabka uu u socdo mashruucaasi guud ahaan. ku guuleysan doona hadiyadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah 830 macmiil waxay ku guuleysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo doolarka Mareykanka. hadiyadaha kale ee macaamiishu ay ku guuleysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha moobil Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.